madaxweynaha ayaa la isa saarayo iyo xisbiyada maxamuud ka tirsan yihiin ay maxamuud waan dooranaya anu jidda ku jeeyay isagaan dooranaya isagaan ulay nafya maal waxaa maxamed maxamed laakiin hadday maxamed ka inaa waxaan dad durbaan ka tumaya anagaa odayaal u ah maxamuud xaashi hadday isjeedadiisu tahay muuse aan loo kordhiyay oo aan sharciyad ogolay ya oo haddii alabadii shan sannadood baan dalka cid la talisay iyo cid sharciyadu ixtiraamay iyo cid ka nabadgeshay aanay jirin ay tahay bil hadloo kordhiyay uu maxamuud ku shaqaynaya waddada wadadka doontaa laba wiin kabacdi shacabku anagu maraaci doona anagaan hogaamin doona maxamuud meelna uma wado soma karan wax uu adii muusaabakarow maxamuud xaash ninkii cali barreelan dheeraha wuxuu yidhi meel allaala meel inuu wadaa ma jir mara isagaana boqor waa iska daa habarjaada kaleeda ilaa habarjaada reer ballaaran wixii kaloo dhanna ma jiraa kii isaga jiribkiisa ahaana wuxuu yidhi meel allaala meel inuu wadaa ma jirto kaa waa been uurkaay furteen waa been hadde maxamed kaleeda mujaahidkii beeshana wuxuu leeyahay ila dhegeysta haddii madaxweynenimada kusoo daro haade qof kulmiye naga raacaya haade mana qaadan nimu jaashiinkaas ismigaas waxdhintimi waa xisbiyada mucaaradkan dhisaynaa dagaalkii galaan iyagaan la gelaynaa waddaday maraan iyagaan la maraynaa hadday igu doorkaa qaadan waayaan anaga hogaaminta qaadanayna waddanka badbaadinay warkiisu waa caliye ninkii habartalana waa dhameeyey wuxuu yihiin waa naga warshayo codkii waad ku celin karaa haddaad doonaysaan way falan qaybteed inkaan isiinayaa gacanta soo taagta haddee layd maayo horta ninka laydigu wareejinaya reer warmada nin waalan waa leeyihi reer waliba nin waalan waa leeyihi marka nu isaaq nahayna reerka day noogu waalan ee nagu iimaan kala ee ilaahay aqoon eean dowladnimo aqoon ee aan kaga gobsan yihiin iyagu meelo kalama tagaan cali guray xabar tegi maayo suldaan xasan kaa waashay xabar tegi maayo lacag kasoo qaadan maayo adeeg laakiin ka garxadis haddii loo yeero rib u tegaya waxaan xasuustaa markii la fadhiyey shirkii carta ba sultaan maxaad cabdiqaadirkii dhintay ilaa u naxariistay iyo qaar kale intay istaba yaaceen bay xabar tegeen waxay inoo soo qaadeen 4.5 soomaaliya hadda waa inagoo dalba ku dhawaaqnay dal la soo noqonay waxay yihiin baa waxay yidhaahdeen 4.5 baynu qaadanaynaayo dir baynu nahay ama dirteenu dir haddaynu dir nahay dee dirtii soomaali ahayd ee soomaaliya talyaana dir ha noqon laakiin inagu dowlad baabaynu ku dhawaaqnaye inaga dirta maxay nahay kara maxaa la soo siiyey lacag yar yaa soo qaaday ina buuba jaaxad qaari ismaaciil kaluun haddii allayd maayo tuur waxaan jaas waxaasoo dhan baysu rursaday mise ka qayb galay markii dambe waxba dirnimadii kusoo waayeen ku yaagaysii nugu yi iminka kale waa waasha suu lacag u helo dirbaan ahayay xamar intuu ka qayliyo wadhaada annagana dowlad direed oo argixisaa baa jirta ina godanaa naga dhintay ka kale haystaana waa dir laba dowladood weeye waxba ku soo waayay isagoo haddana nimankii hawiya caayo waa inaga dhegeysanaya waa idin dhegeysan karaa haddaad doonaysaa prime ministeradii dhege caayayu aflagaadiinaya reerkii soo dhoweeyey cambuulada ku kariyey muuska ugu kariyey mucasarada ugu daray goa shaalkaa siiyey shiribka u ciyaaray yiri niman ir samaala abaynu nahay hal maalina bu madaxdoodii caay ardaylaha amarkeen haddeerna shalayna siiraa nin waalan buu ahaa buu nalaha riyaalo waa ku qashbi nagu laha muusena maad waala soo a miyaanu nin waalan ahay abahaa boqor mayn haddii la yidhaahdana qadaafi waa inuu sidaa u hadlo maan filaynin. Waxaan jeclaa inuu in la kala haro hadalka. Waxaan jeclaana runtii dee nin baa yidhi intuu reer sheegtay malaan in isaaqa meel laisku leynaya intuu tegay uu la yidhi midgaan iyuu midgaan sheegtay musuu kii la socday ku yidhi war waa la noolaana maxaad u sheegatay midgaha war hadda oo inaynu noolaanaa laga la arkayo dee midgaannimadu kaa hadhimaysa maxaad u sheegataa kusoo noqonaya kusoo marka waxaan jeclaa runtii
inuu la kala hadho hadalka, inaanu mar furanin, inaanu intaas oo hadala oo runtii aan sharaf ahayn oo milga ahayn oo halkuu ka soo jeedo sharaf u ahayn oo isaga sharaftiisa ahayn oo dadnimadiisa ahayn inuu runtii dhex fadhiisto oo uu haddii lahay ka dhigayo madaxweynihii qaranka caayo oo maxay jiray kuwii xisbiyada furtay cusub dee maxamuud xaashim tahay iyo kuwa xisbiyada furtay caayo oo waanu meelna dhaafin oo uu runtii usoo qaynshaarto ama maalinta maanta dee usoo fadhiisto isagoo weliba boqor sheeganaya haybaddii boqorku lahayd iyo maxay jiray sharaftii boqorku lahaaba intaba ilaabay inuu runtii mar